guddiga nabadgelyada ee gobolka Sanaal ayaa markii ugu horeysay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaare ka dhashay daadad ka soo rogmaday Roma Higaan ah oo halkaasii ka daayay. Wariyahayga Axmed Diiri Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya. Guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaal ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Saylac, kaas oo lagaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay iyo roobabkii ka daayay degmada Saylac iyo guud ahaan xaaladda ammaan ee ka jirta deegaanada gobolkaasi Sanaal. Kulankan oo uu shirgudoominayay guddoomiyaha gobolkaasi Mawlid Maxamed Nuur ayaa waxa ka soo qayb galay xubnaha guddida nabadgelyada, waxaana ugu horreyntii ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Sanaal Gaashaale Cabdi Faarax Xundulle, waxaana uu ka waramay xaaladda amniga guud ahaan gobolka Sanaal isagoo warbixin ka siinayay mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay kulankana waxa uu tilmaamay. Way fadhiyaan bara saaxiibkii, maayarkii, taliyihii sirdoonka, taliyihii maraganiska, taliyihii immigrationka, taliyihii tulbataareeda, guddoomiye DA beedinkadii lahayd ciidamadu si fiican bay shaqadooda u wada wataan. Haddaan afkii ciidamada ku hadlo, shan ciidan baanu halkan ku joognaa, wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, si fiican baanu wada shaqaynaynay. Badda lafteeda roobabku waa ka da'een, shaqo badan badan baa taalla. Duqa degmada Saylac Sacad Daahir Ciga ayaa dhankiisa isaguna ka waramay khasaaraha ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay guud ahaan degmada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada. Soo gaadhaysaa qayladhaan naga soo gaadhaysaa deegaanka u dhexeeya laanta Marooda ilaa Ceelgaal, in xooluhu aad ugu dhimanayaan oo halkaana xanuun ka dilaacay. Marka waxaan xanaanada xoolaha ka codsanaynaa halkaa in sidii gurmad degdeg ah lala soo gaaro dadka xoolo dhaqatada ah ee dharta dhibaato laga soo sheegayo. Kulli anigoo ama saxaafad ha noqoto ama ciddii kale mas-uuliyad joogta gaari doona soona hubin doona say xaalada tahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda xanaanada xoolaha, heer gobol iyo heer wasaaradeed, wasaaradda muxuu horumarinta kalluumeysiga xoolaha, in arrintaas si degdeg ah uga soo jawaabto. Degmada Saylac way ka xidhan tahay wadooyinkii labada dhinacba. Wadada Jibuuti ilaa iyo Saylac Cad iyo Saylac isku xidha way xidhan tahay. Wadada isku xidha Aasha Cad iyo Saylac way xidhan tahay. Saaka waxaan shaqadeedii bilownay annaga iyo guddida horumarinta wadada degmada Saylac si aan u furi lahayn wadada isku xidhaysa Lawi Cad iyo Saylac isku xidha, saan u furi lahayn baan hawsheedii bilownay. Waanad arkaysaan way socotaa, gaadiidkiina way shaqaynayaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Sanaal Mawlid Maxamed Nuur ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii ka daayay gobolka Sanaal iyo guud ahaan dii xeebaha gobolka Sanaal. Khasaarihii roobabkii ilaa imika xogtooda iyo xaaladooda way socotaa. Xaaladaasoo Saylac culays badan keentay wadooyinkii, waan ilaa imika shaqadoodii socoto welina aan sidoodi u qabin. Guddida nabadgelyadu maanta halkan ku gorfaysay waa dhinaca badda, xaaladda badda maadaama xilli roobaad lagu jiro. Wuna sheegay taliyuhu inuu badda xaaladeedu imika sugan tahay, badduna ay haatan degan tahay. Gobolku gaar guud ahaan nabadgelyadiisu maanta way fiicantahay, meel wanaagsanna way maraysaa alxamdulilahi rabbil caalamiin, oo ilaahay loogu mahadnaqo. Qolooyinka gaadiidka wataa waxaa looga digayaa inay dooxyada hadday waaweyn yihiin iyo hadday yaryar yihiinba inay iska ilaaliyaan. Dadka kale ee biyomareenka degan ee gobolkan deganna waxaan leenahay meelaha biyomareenada iskaga fogaada. Waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey raxmaadka alle ay ka daayeen deegaanada xeebaha gobollada Awdal iyo Sanaal, kuwaasi oo khasaare maaliyadeed soo gaarsiiyey goobo waxbarasho iyo guryo ay degan yihiin dad danyara. Sidoo kale waxa uu khasaarahani soo gaaray xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee deegaanadaasi. Axmed Diriyaciil Tire, wararka warbaahinta SBC, Buurama.